ciidamada Israa'iil waxay magaalada Qudus ku xireen 20 qof oo Falastiiniyiin ah hay'adaha xuquuqda insaanka ayaa xaqiijiyay in ciidamada Israa'iil ay jirdil ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan Qudus maamulka magaalada Qudus oo ah wakiilka ugu sareeya ee Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyay in ciidamada Israa'iil ee qabsaday Qudus ay sii wadaan olole lagu qabqabanayo dadka rayidka ah ee ku nool magaalada Qudus waxa la sheegay in xariga uu ku badan yahay xaafada Bidu oo dhacda waqooyi galbeed ee magaalada Qudus halkaas oo lagu xilxiray 12 Falastiiniyiin ah iyadoo ay u sii dheer tahay xariga kale oo ka dhacay xaafadaha Jabal Mabaakir Rasul Amud iyo Sheikh Jarah sida laga soo xigtay warbixinta dadka xabsiga loo taxabay ayadoo aanan wax dambi ah lagu hayin sidoo kale maamulka gobolka ayaa tilmaamay inay kordheen kiisaska weerarada lagu hayo maxaabiista intii ay xirnaayeen iyagoo xusay in maxbuus Leith Nasir lagu jirdilay qolka xabsiga Al-Maskubiya taas oo keentay in laga helo dhaawacyo daran oo soo gaaray qaybaha kala duwan ee jirkiisa warbixinadu waxay intaasi ku dirayaan in maxaabiista la jirdilo maalintii 3 jeer intaas waxaa uu sii dheer in lagu soo rogo shuruudo aad u adag sida inay kala baxaan gogosha ama firaashka cunnada laga dhigo hal waqti in maxaabiis badan la isugu geeyo hal qol dharkana laga qaato keliyana loo ogolaado hal shay inay xirtaan maamulka gobolka ayaa ugu baaqay guddiga caalamiga ee laanqeyrta cas in ay baaraan xaaladaha maxaabiista ay ku nool yihiin dhinaca kale xarunta warfaafinta ee xuquuqda aadanaha waadi xilwa ayaa daabacday sawiro maxbuus la sii daayay oo loo geystay tacadiyo iyo jirdil wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabay cumraan ooka oo da'diisu ay tahay 18 sano jir ayaa xarunta u sheegay in la garaacay markii laga soo qabtay gurigiisa oo ku yaala xaafadda Sheikh Jarah xilli ay askartu kula hadlayeen hooyadii iyo walaashii ereya anshaxuma ah la soco qaybaha dambe ee barnaamijka raadka dhacdooyinka oo aalaabaan u hadalno warbixinada caalamiga kuwii ugu dambeeyey.